بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ساكا وحا مدحوينها ويمي زيارة رسمية وفتي كسعودة جمعية قرماء كدحيسة وهجامين أيو إرجع جاركا يحقياه جمعية قرماء كدحيسة نيكولاس هيسم مدحوينها ويلا كل من مجدد الشركة وحياة هيد إسبرش هي رنتي هيد waa markii ugu horeysay inoo yimi laakiin iyadoo fursada laga faa'iideysanayana waxa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay ka mid tahay arrinka maxay dhahdaa nabadgelyada amba security-ga waxa kale oo laga hadlay iskaashiga jimciyadda qurmaha ka dhaxaysa Somaliland waxa kale oo laga hadlay amuuraha la xiriira wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo amuuro kale oo labada qolaba mataqaan ay daneynayeen shirkaas si wanaagsan buu u dhacay si fiican oo qurux badan buu u dhacay una dhamaaday. Thank you. I have had a good opportunity to discuss with the President the recent changes in the region, the challenges facing Somaliland, and of course in that regard we touched on the conflict in Turkarek, in particularly how that conflict can be managed to avoid any conflagration, any eruption of hostilities in the short term, and a long-term solution for that conflict. And we, of course, would also have discussed relations with Somalia. The discussions were candid, frank, and have been very useful. Thank you very much.